haddaan u cudnahay anagu waxaanu nidhi dalkan markaan eegay aanu eegnay waxaanu aragnay dhibaatada haysta ee tahay aqoon darro. Haddaad imanka aragtid wasaaradaheena wasiir ilaa DG ilaa head of department wax meesha aqoonteedii leh u joogaa ma jiro. Qabyaalad baa loo dhigay in laydaa reer Hebelo DG baa leedahay iyo wasiir baa leedahay, laakiin looma dhigay inuu wax qabto. Taas waa ta keentay inuu dalkeenu maanta aynu siyaasad waxbarasho lahayn, mid biyaan lahayn, mid deegaana lahayn, mid amaganaysa caafimaada lahayn. Sidaa waxaan doonaynaa maadaama annaga da'dii nagu xigtay ay ku dhammaadeen dagaalkii xoreynta qaranka, qaarna carabta u dhoofeen markii cadaadiska arkeen in iskooda laga saaray, inaanu dhalinyaro dan aanu soo saarno new generation of leadership. Imaga wakaasoo halkan waxa iga xiga Cabde Cabdisalaam injineer oo waa xogeyaha biyaha ayaa weeye ayaa noqon insha allahu tacaala. Kana waa tacliintii dhalinyartaas anagu maanu soo recycle ma samaynayno. Kana waa xogeye guddoomiye ku-xigeenka isna shanta guddoomiye ku-xigeen oo mid gabar tahay ayaa weeye. Anagu si shalay taha wasiirka ahaa kulmiye oo hadda kulmiyihii dambe meel ka waayey oo ida xud mucaaradkan gelaya dee ma qaabilino. Maxaan ugu qaab waanu naqaanaa wasiir buu ahay wuxuu qabtay dee tikoorkiisii baa lahayaa. Laakiin waxaan doonayaa dhalinyartiina aan dhiiri gelino, aan jecelnahay inaa ka leexataan waddadii lagu jabay, waddo lagu jabay laguma noqdo, waa qabyaalad. Maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Ma xamil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.